xogta laga helay shirka oo ahaa kii ugu waqtiga dheera ee golaha ayaa sheegaysa in laysla meel dhigay qaar ka mida qodobadii dib u sixinta doorashada golaha shacabka oo ay cabasho ka gudbiyeen midowga musharaxiinta iyo bulshada rayidka ah. Qodobkii ugu adkaa ee amniga ayaa warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in meel la iska dhigay markii la isku mari waayey, waxaana qayb weyn ka qaadan doonta AMISOM, iyadoo arrintaas ay u muuqato in laga gudbayo. Warmurtiyeedka shirka laga soo saari doono ayaa arrimaha la isku raacay waxaa ka mid ah sixitaanka doorashada, awoodsiinta odayaashii rasmiga ahaa ee 135 oday, iyo in muddo 6 maalmood ah lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka. Shirka maanta ee golaha oo ay ka qaybgeli doonaan qaar ka mid ah madaxda midowga musharaxiinta ayay labada dhinac ka doodi doonaan qodobada muhiimka ah ee lagu sixi karo doorashada golaha shacabka. Dhinacyada ayaa maalmihii la soo dhaafay dood culus ka yeeshay amniga iyo cidda lahaanaysa hoggaankeeda, waxaana macluumaad laga helay shirka ay sheegayaan in amniga doorashooyinka ay kaalinta ugu weyn yeelan doonaan ciidanka midowga Afrika ee AMISOM. Waxaa la soo tabiyey in qodobada heshiiska laga gaaray ay qayb ka tahay waqtiga ay qaadanayso doorashada iyo xilliga rasmiga ah ee la soo gabagabayn karo, maadaama hadda aanu jirin waqti badan oo la sii lumin karo. Sida qorshuhu yahay, shirka waxaa la filayaa in maanta la soo gabagabeeyo haddii dhinacyadu ay si dhammaystiran u aqbalaan qodobada ugu muhiimsan ee maalmahan looga doodayay shirka. Haddii laga heshiiyo waqtiga islamarkaana la soo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaa la sheegay intaasi ay soo afjari karto sii joogitaanka Villa Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo oo waajib ay ku noqonayso in mar kale uu ka qayb galo doorashada si uu u soo laabto. Qoondada haweenka iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay in la ilaaliyo ayaa sidoo kalena loo xaqiijiyey in qayb ay ka tahay qodobada heshiiska laga gaaray. Lama oga sida ay ku hirgeli karaan qodobada ka soo baxa shirka, oo la ogyahay in madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu ay markii hore raalli ka ahayn qabsoomidda shirkan, iyo iyaga oo xilligan ku howlan qorshayaal hor leh oo abuuri kara dib u dhac cusub. Puntland iyo Jubbaland oo dadaal adag ku bixinayay in loo gudbo doorasho hal deegaan ah ayaa la xaqiijiyey inay ku guuleysteen damacooda, taas oo ka dhigan in Kismaayo iyo Garoowe ay noqon doonaan halka uu ka dhacayo tartanka doorashada golaha shacabka ee labada maamul. Inkastoo shirka ay qayb ka yihiin maamulada taabacsan Farmaajo ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, haddana waxaa la leeyahay cadaadiska beesha caalamka ee saaran madaxda shirka ayaa ku qasbayay inay aqbalaan qodobo markii hore ay diidanayeen. Haddii la aado hal deegaan doorasho, waxaa la sheegay in arrintaasi ay fursad kale u tahay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo xilligan ay saaran tahay cadaadis xooggan oo kaga imaanaya doorashada iyo xilliga rasmiga ah ee la soo gabagabayn karo.